مشارحة جدا مدحوين كوحيقين حزب سياسات كمعارض كوضاني أمباسطور محمد علي عبدي يوفتي هو قامنا يوايا ديبو قصول عبتي مقالة درقيسة دبلوماسي سارة الدكتور محمد علي عبدي مشارحة جدا مدحوين كوحيقين حزبك معارض كوضاني أول يحقيها ورفافين تيس لحزبك سيبرا فيسر عبد الرشيد حسن متان أيا ساكا ديبو قصو قضا نقضي مقالة درقيسة عاصمة دقيقة سمالي لان كدي مركي صورة ميستين سؤدال هولد ويقو مقنعين دل كدي بديسة markay ka soo degeen garoonka diyaaraduhu ka hadana igal international airport magaalada dargeysa daqiiqado kooban kadib waxay warfidiyanka kula hadleen hotelka ambassador ee dowladka confred ee magaalada dargeysa iyagoona u qoreen sharaxaad gaar ah ka bixiyay ujeedada uu daana socdaalkooda iyo sidoo kale waxyaabaha uu uga soo hirgalay ilaahay baa mahadle nabad qabna uu soo celiyay dalkayga hooyo safar shaqo oo saddex wiig iyo dheeraad ah aan ugu baqnayn dalka dibadiisa oo soo maray wadamo Yurub ah iyo Imaaraadka oo aanu kala kulmayney bulshadii xisbiga iyo bahweyntii taageersanayd oo aanu tala wadaag noogu tagaynay guwaaban noogu tagaynay iyo halka xaaladka dul horumarayaan marka xisooga wada safarkayga saaka aanu soo nabad noqonay ilaahay baa mahadle bar saddex wiig qaatay oo aanu dalka dibadiisa ugu baxnay aniga xogeyaha warfaafinta ee xisbiga wadani kasoo jeedeeyay hay'ad inaannu hawlaha xisbiga dardargelintiisa u baxnay aan jeedadiisuna ahayd inaannu ogaano hawlaha xisbigu sidee u socdaan wadannadaanu tagnay maamulka xisbiga iyo taageerayaasha xisbiga waan la kulanay waan iswarsanay si fiican way noogu dhamaatay waxa kale oo intii aanu markaanu baxnay dalka aad uga jiray abaaraha شانس نو عنو هلا بلشيد سومالي لان طالك عنو مرني إنا عنو كوعي قلينو وعنو كبورينو إنا عبار فضو ضحين وعي قنت قو حدان وعي بحي إلا هاي قلين كعنتو دسو قليي إنا يوهران ضدكو قوات ضدكو ورالوهو دا سومالي لان عبارو خدعين إنا وحبكا حقرنين يقو أول با وهي اللانا عاوينتا ضدكو قا aadna waan ugu boorinay waxay sidoo kale si wada jir ah u cambaareen xariga xukuumadda kula kaaday Muniir Axmed Igaalo kamida siyaasinta xisbiga mucaaradka wadani ku abtirsada xiligan aad uga xunnahay falkii shalay dhacay xariga lagu la kacay sargaalka xisbiga Muniir hadii sharciigu qofka aad wax kale waa la xiri kara laakiin xuquuqdu hadana leeyahay qofku oo hadii la xiro jeel ku jiro dawladdu kara waa la soo siyaaran kara in Mushar Axmed Axweynaha xisbiga wadani احنا قدوميها حسب وطني احنا قدوميها قولها وكيلتها يا سراكيش اللي سعوتي وها حقيا قود يا حقيا ورفافينتا ان حقيا عدالتا ان لو ديدا ان يبو اركان وحويان وارهن دولد نمضا وحدا وعصا صومالي لان دونك وين ايغيا دولد دوين يدو دورتا نظامك وحد دولد لغوية هاي نوا نظامك ولا ولا دورو وقو انتو nidaamka dawladdiisana dawladda hadayna dawrinayna iyadoo ilaalin dadka kalna difaray ka baxayna walba dhinacii soo la cararid waxaan ka xunahay runtii xariga lagu kacay xubin muhiim ah oo golaha dhexe ka tirsan oo xisbiga wadaniya waa Muniir oo ilaahay hadaan cadeyn wax loo haysto aan ka ahayn inuu caariday xukuumadda waxaan leenahay sida uu dhaqso badan loo horkeeno maxkamad hadii dambi loo hayo hadaan dambi loo hayna loo soo daayo xurriyadiisa